وهجاك كل دول عشان دتك فيسبوك انك لا صعده برامج كان كابتن السياسه هرنعيسي انغو ساعده سو صعده مركاسي اسو سودان داوند تان وحن كهدل البرامج كان ما انت كسو قادني دعدي 10 قف في الصوماليه اللي لو ديلي ان ديغان كلو مغا ابو بريره دينا افكويه سببه waxay ahaayeen موقفك دولده او كلا هدلي او موقفي كلا ددون اي كسو سارين اسو سودان برامج كان كسو قادن دونا وحن كسو قادني او كميدا ee baa wadari uu ogolaado sirkaal sare oo ONF ka tirsan oo Cabdikariim qalbi dhagax lagu magacaabo oo galmudug intay qabteen dabeytana Muqdisho ay u gudbiyeen ninkaas waxa uu ku dambeeyay waxaan ka hadalay oo si dheer oo faahfaahsan aad ugu heli doontaan waayo ninka ka dambeeya ee keenay mashiinka lacagta lagu sameeyo Puntland oo keenay maanta sicir bararka ay dadkii shaahi iibsan kari lahayd basaskii raaci kari lahayd danyartii oo dhana qaylinso gobolka Hiiraan saameeyay magaalada Beledweyne agaarkeedaba waxa weeye ninkaasi gacan yar nin u ah madaxweynaha Puntland Cabdul Maxamed Algas ninkaasi waa inaan dhalinyaraha sanadkii 2015kii ay waddanka Shiinaha ka soo qaaday mashiinka iyo wax soo saarkiisa oo faahfaahsan ayaad isagana aad kaga boogan doontaan isla barnaamijkaasi oo aan haatan hordhicisa aan idin soo gudbinayo waxa kale oo qodobada ka mid ah laba sarkaal oo shaqadii laga eriyay magaalada Eergaabo oo maxay sababta looga eriyay markii uu Muuse bixiyay madaxdaftimo ee dib u noqday ayuu abaal uga dhigay in labadii sarkaal ugu sarreeyay gobolka banana kala dhigo iyana waynu barnaamijkaasi ayad kaga boogo doontaan maxaa lagu xalliyay labadii gudoomiye ee ku murmayay golaha wakiilada in mid walba uu gudoomiye uu yahay xaqal qalam maxaa la bixiyay iyadana ayaa meesha ku jirta waxaan ku soo qaadanay barnaamijkeena inta madaxweyne soo martay Soomaalida ama soo maray mas'uul sare ilaa wasiir markoodii hore iyagu ahaan jiray qaadlayaal qaadka ka galacsan jiray markii dambe madaxweyne noqday ama gudoomiye baarlamaan ama wasiir iyo magacyadoodii waayahay waxa aan ku soo gabagabeynay sheeko iyana gundhigu noqon doonta barnaamijkeena kaftanka oo maalmo baan ku soo qaadan doono sheekadan oo ah in mararka qaarkood aad u dacwoonaysid qofkii wax dilay ama isagu wax dhibayay waana sida Soomaaliya ka socota ninkii wax dilayay oo sarkaal ah ayaad u tagaysaa u dacwoonaysa quruxda gabdhaha ama hablaha Soomaalida inda deerelay fanaxlay cabaaryalay garaaryalay iyo weliba gabadh dhuca jogs oo booran intaasoo dhani halka waxay ka yihiin dhammaantood ceeb tani kulankana dambe Cali Xaraare iyo Badri Yuusuf oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo iyo barnaamijka oo isu dhan oo saacadaha soo socda aan idiin soo gudbin doono.